والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سفيرك سفارة دولة ولالا نهاية تركي تليها عيدا كحوق دلك الصومالية وكيلك عيدا كحوق دلك وزارة قاشن لك دولة ولالا نهاية تركي كسمها تليها تركسم تليا قيبتا كلية داني إيدان كحوق درك الصومالية تليا أورك أفراد الكرغر هو يويكا يا أبياشا إيدان كحوق درك الصومالية إن قلسوا قيب قلي مرت شرفتا قلي كسودا دولدان صاحب كنهاي سراكيشا سراكي الحجيندا حاسس كودا لما انتينا وحيدك السلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحان هذا الدنيا طمان انت سؤال ابو الشيخ حفله دام وروح البدن مانتا الوريجينتا اورك افراد غرغر ودمسيت توبرك ايدنكا يا تخصصك ديراتك كوماندوسكا وحقيقي ودمسيت بقول ساعشن لح توبرك كواد وكودمسيت حردان ترسم تخصصك نوكسوقا تي دولة دولة لان تركي حرد سمارتا او حرد يكسو سارتان تركيا اذا مدو دا غلق سيلة حقيقي حرد تن او امامولان توبرياشا إذن كا حوغة دلق صوماليا أما صوماليا قيبوه ذا كالدوان إذا ماذا قلب سيدا إيو دولة دولة لنا تركي وحينو تهاي أنك ورشد أو مشين حقيقي أنكسو صارنو إذا ماذا قيبوه ذا كالدوان غارهان إذن كحوغة دلق صوماليا حقيقي إذا كان أو كم إذا ما ذا كوماندوس كا إذا كحوق دل الصومالية وأوركي أفراد وأدو جدا حقيقي صوت ما يسي توبرك لو ترد جلي وقرشة وأنت waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goomjoog u ahaa maalintii meesha aan dhaarta ku marnayn aasaaskooda iyo diyaarintooda oo maanta aan goomjoog u ahay iyadoo tababar soo dhammaysteen lagu wareejinayo farxad weyn oo guud ahaan gaar ahaan ay ii tahay حين فرحوا تاي ومد الصومالية ميرل بي جوغان وحاسسوا كلا فرحوا تاي إذا كحوق در الصومالية إلهي وحان كرجين يا إنو كرجة كوا أنفع دل كودا دل كودا دين كودا إن شاء الله تعالى. حقيقي واجبات كودا وحدي هاي حنرجعين هنا
دفاعا عن جيران كذلك الصومالية أي دفاعا عن دين تودا إن الدفاع عن أمضى الصومالية كان الدفاع عن أدوغا دبدا يميت كودا سالله سعطان إبعادة الدل كمان تهيستو وأدو الدبدين ورجعين أيا أمار ربو دل كاينو دباتي وحاك لو جرى أدو كودا أحا وأديك سدا مسكعدا كلوميا جيل كين يرين ona baahan in laga difaaco runti waxaan rajaynayaa inay ka difaacaan adawga dibadda iyo midka gudaha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinka iyo aabiyasha oo xaqiiqdii u ogolaaday wiilashooda iyo gabdhooda in ay u ogolaadaan inay difaacaan dalkooda iyo dhiiggooda ardigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay u bixiyaan waa mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin inaan maanta nagala soo qeyb gashaan ee wiilasha aadiin gelsaan xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo oo nagu hagay in dib u dhis lagu sameeyo ciidanka xoog dal soomaaliyeed tilmaamaha asiguna siiyey anagu fulinayna ayaa maanta waxaa soo gaarsiinay quruxdan iyo haybaddan iyo sharaftan ee ciidankan ee kumandoska ee gorgorka ururka afraad uu maanta ka muuqda waxaan xaqiiqdii aan rabaa inaan u sii celiyo maxaad ra-iisul wasaareenna oo asigana xiiliga oo na garab taagan guddoonka baarlamaanka oo iyagana raallika inuu dib u dhismo ciidanka xoog dal soomaaliyeed ee labada gole safaaraddeenna ee turki ee safiirka iyo wakiilada wasaaradda gaashandhigo ayagana waqti ku bixiyey waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihin tani waxay astaan u tahay inuu dalkeen dib u soo laabanayo inay go-aansadaan madaxda sare iyo kuwa hooseba in la dhiso ciidanka qalab sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoog dalka soomaaliyeed waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo walaaleena turki ugu horreeya madaxweynahooda wasiirkooda difaaca iyo taliyaha ciidanka ee jamhuuriyadda ee turki sidoo kalena safiirka u fadhiya soomaaliya ee safaaradda ee turkiga oo asigana waqti badan ku bixiya sidii marxaladan aan usoo gaari lahayn military attachigooda oo nala jooga meesha nala fadhiya asigana hiili hoo ku bixiyey xaqiiqdii looma kala xarin waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala inuu ilaahay nagu guuleeyo in sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed aan noo soo laabanto waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada soo dhamaystay tababarka ummadda soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba waxaan hordhac u tihiin sidii kuwa idinka horreeyey meeshaan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed yatiin diyaar muutiin difaaca diintiina dalkiina iyo dadkiina diyaar muutiin inaad difaacdaan ka difaacdaan cadowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira diyaar muutiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina karaamadiina iyo cirdigiina diintiina dalkiina iyo shacabkiina soomaaliyeed
waxaan baaq u direyaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jaaliyadaha ee soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha ee dunida, waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u garab istaagtaan xiil iyo xoo iyo aragti iyo maskax. Waxaa laidinka rabaa inaad garab istaagtaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalka waxaa iska leh Soomaali, dalka waa dalkeenna hooyo oo ubadkeenna mustaqbal u ah, jiritaanna u ah, waa astaanteenna. Waxaa u baahannahay, maadaama aan ka soo kabanay dhibaatadii iyo rafaadkii jiray, inaan isgarab istaagno ee wiilashii iyo gabdhaha hadday naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda ay bixiyeen. Waxaa laidinka rabaa inaad taageertaan, inaad hiili hooba la garab istaagtaan, inaad aragti ku taageertaan, inaad niyadda ku taageertaan, inaad u duceysaan. Waxaana Soomaali u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Waxaan idin rajaynayaa sharaf, waxaan idin rajaynayaa karaamo, waxaan idin rajaynayaa izzad. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu idin badbaadiyo, guushina idin waafajiyo, annagana garabkiinaa nahay. Kumaandooska, ururka afraad gorgor ha guulaysto!